waa ku daba jirnaa waa raadinaynaa Itoobiya haday ku jiraan iyo haday Soomaaliya ku jiraanba waxaan rabnaa in gacanka dhiglayaashaas la soo qabto saraakiisha Itoobiya waa kula kulanna meeshaan qaybooda kala duwan waana ka wada hadalnay si iskaga kaashalayn saraakiisheena kale ee ciidanka ee gudoomiyaha degmada Gurceel ee Tali Xiro saraakiisha kale odayaasha dhaqanka waxaan ku salaam alaykum raxmatullaahi wabarakaatuh salaanka dib waxaan halkan aan joogno waa deegaanka Dhagaxbuur oo qiyaastii ilaa 40 km ku dhawaad u jirta xuduudka Galgaduud ee la leedahay Itoobiya waxaan gudaha Itoobiya ugu jirnaa qiyaastii ilaa iyo 40 km runtii waxaan u nimid halkan in aan ka hadalno oo shaqo ka qabanno falkii saddex habeen ka hor ka dhacay deegaankan deegaan u dhow oo lagu laayay dad shacaba oo ilaa 5 qofood ah qof kalena dhaawac lagu geystay waxaan rabnaa ugu horeyn inaan ka tacsiino inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi ma akhadha wa lahu ma adda wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamman wa waan ka xunnahay runtii waxaan raali ka ahayn ma aha odayaasheena saraakiisha imaamulka dhamaan waxaan isugu nimid oo aan uga soo baxnay qaarkeen Muqdisho ka yimaadeen qaar gobolka Galgaduud qaybo kamida ka yimaadeen qaar deegaanka yihiin oo meesha ugu nimid in aan arintaas muujino sidaan ugu xunnahay iyo inaan raalli ka ahayn dad wax magarata ah oo maaragtay daalimiin ah inay falkaas geysteen xilli Ramadaan lagu jiro oo bil Ramadaan oo bil cibaado ah in dad muslimiina dhiigooda la daadiyo waa ogtiin miisaanka ay leedahay la zawaal dunya ahwanu cala allahi min qatli mu'min oo kamaa qaala nabiy sallallahu alayhi wasalam adduunka oo dhan la zuuliyo qof muslimna oo la dilo ayaa ka weyn macne marka qof muslimna oo bil cibaadaha haddana in la dilo waa runtii waa dembi jariimo weyn waaye runtii taariikh ahaan dagaalada deegaanada waa wax muddo soo jiray waxaan rabaa inaan cadeeyo horta meesha wax ka dhaceen inay Itoobiya tahay oo dhinaca Soomaaliya aysan ahayn sidaasay tahay anagoo xildhibaan federaal ah oo Soomaali ah ayaa intaas u soo galay xuduudka intaasna waxaan u soo marayay runtii inaan muujino solidarity garab istaag dadkii wax laga dilay dadkii gacanku dhiiglayaasha ahaa falkaas geysteyna sidii shareecada loo horkeeni lahaa iyo cadaaladda waa ku daba jirnaa waa raadinaynaa Itoobiya haday ku jiraan iyo haday Soomaaliya ku jiraanba waxaan rabnaa in gacanku dhiiglayaashaas la soo qabto dadka abriyada hal goob ku wada dilay wax sax ma ahayn raalli kama ahayn tala teenna ma ahayn runtii insha Allahu Taala saraakiisha Itoobiya waa kula kulanna meeshaan qaybooda kala duwan waana ka wada hadalnay si iskaga kaashalayn saraakiisheena kale ee ciidanka in arintaas iyada ah laga hortago waxaan rabaa oo kale inaan xuso heshiiska 13kii Maarso la galay runtii heshiiskaas waxaa lagu galay deegaanka Xirsulugay wuxuu si khaas ah heshiiskaasi inkastoo dadka deegaanka qaybtan ku nool iyo kuwa qolada dhinaca kaleba ku nool Soomaali Itoobiya ba isku qolay yihiin haddana laba maamul ay ku kala hoos jiraan halkan heshiiskii ugu dambeeyay la galay wuxuu ahaa 12 bilood ka hor buu ahaa kii ugu dambeeyay oo dhacdadii haraal ka dhacday ku xigay heshiiskii Maarso la galana wuxuu ahaa midkii ay dawladda galmudug hoggaaminaysay inkastoo labada sidaan sheegay labada bulsho isku mid yihiin haddana waxa weeyaan heshiiska waxaan rabnaa kii horena inuu sidii u jiro oo Xirsulugay oo odayaashu u saxiixeen inaan sidii ugu jirno oo heshiiskaas aanan ka bixin oo dadka deegaankaanu aysan ka bixinin oo sidiisi u ayidsan yihiin sidiisi u adkaynayaan inaan halkan ka cadeeno odayaashii waa wada fadhiyaan kii hore oo halkan lagu gaaray oo deegaankan quseeyay iyo midka cusubba laakiin dad hubki iska wata oo wax magarada inay yihiin dadka falka geystay aana ka xunnaa aana daba joogin waxaan rabaa si xal waara loo helo arrintan laba qodob oo muhiim ah
oo midna dowladda deegaanka Soomaalidu ku xiran yahay oo ah inay meeshaan ciidan rigliya keento dadkan hubka iska wata ee isku ugaarsanayana ay tilaabo ka qaado muddo ka hor hubkan meeshaan lagu mahaysan jirin dadkan ee deegaankan waa kala nabad galeen hadda isbeddelkii Itoobiya kadib ayay arintaanu timid marka waxaan rajaynaynaa in tilaabo laga qaadi doono oo dadkan hubka iska wato sharciga gacmaha ku wata ee dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka ay tilaabo ka qaadaan insha Allahu ta'ala taas waa qodob qodobka labaad waxaa jirta shaqo aan wadno oo ah in ciidamo rigli ah ayagana la dhigo aagga balanballe oo ay iskaashi kuwan sameeyaan arrintaas waa dhowdahay hadda ciidamada kale noo jooga ka sii howlgalaya laakiin ciidamo gaar ah oo loogu talagalay ayaa meeshaas insha allahu ku howlgali doona ciidamadaasu iyo kuwa dowlad deegaanka xiriir toosa ayay yeelan doonaan waxaan rajeynaynaa dhacdo dambe oo dad shacaba ay isku dilaan ayagu inaysan dhici doonin intaas laga gaarayana haddeertaan saraakiisha halkan aan kula kulanno ilaa iyo shalaabo ka yimid iyo kuweeni oo ilaa iyo dhusmareeb ka yimid oo galmudug iyo federaalba matalayay xiriir rasmiya samaysteen dhacdadan laga bilaabo inay iskaashi toosa ka yeeshaan wax dambana aysan soo laaban marka waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ugu baaqo walaalaha dhibku gaaray walaalayaalow in aad isxakamaysaan oo dad adinka in ka tirsan oo dabcan dadkoodii la dilo waa fahmi karnaa culayska haysan kara laakiin waxaan rabnaa in la isxakameeyo sababta ay tahay haddii adinku qolo in ka tirsan ee qolo kale oo aan gacan ku dhiiglihi ahayn ay dilaan waa fidnadii oo sii soconaysa waa ku faraxsannahay inaad hadasheen si qurux badan u hadasheen balanballa ka hadasheen waa mahadsan tihiin runtii aniga waa soomanno been ma sheegi karno dhihi mayno saddex beri aad dhahdeen muddo shareecaa saddex beri aan ilaa ku keenaynaa ma oran karno ilaahay baa naga og oo nimankii meelay taagtaagan yihiin ama aan ku ognahay oo rasmiya ma jirto laakiin waxaa naga daacada oo naga lilaahi ah inaanan arrintaasna ku qanacsanayn raallina ka ahayn sidii gacan ku dhiiglaas looga daba tegi lahaana aan samaynayno baaqaas nabadda ayaan diraynaa heshiisyadii iyo ballamihii la galay siduu sii noo yihiin waxaan inka codsanaynaa inaan gacan ku dhiiglaha loo hiilin annaga hadday wiilasheennu ay khalad sameeyeen kuwiinna ka celiya si uusan gacan ku dhiigluhu fursad u helin nabaddana aan fursad insha allahu tacaala wada siino aad iyo aadaan idinla maaragtay damqanaynaa isxakameeya labada dhinacna waa iskaasho doonaa gacan ku dhiiglahana waa soo qaban doonaa haddii laan waxaa intaas u soo marnay waa inaan intaas aan wada sameyno marka baaqaasna waa inii direynaa waana mahadsantihiin wajasaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed